raga waa ka tashanay ragga kama maarno waa raggeenii ina annaga haddii aanahay dumarka Soomaal mar walba waa dhaneen waxaan dhaneen raggee ahaayeen idinkana waxa Ilaahay idin kaga rajaynayaa inaad dhanaan doontaan annaga mar walba hal farbaan ahayn hooyooyinka waliba especially magaalada London waxaan nahay dumarkii isku xirnaa waxaan nahay dumarkii masaajidada dhisay oo ka dhisay dahabkoodi waxaan nahay dumarkii aasaastay inay jahliyad Soomaali isku duuban sameystaan intiiba nasiib darro sida ii muuqata way noo socon weyday masaajidadii aan dahabkeena ku dhisnayna waxaa noo muuqata raggii Soomaali inay isku dhaxaystaan maanta oo looma dhamma ay leeyihiin ragga waa ka tashanay insha allahu annagana waxaan waaye waxaan rabnaa markeena bal inaadna fiirisaan waxqabadkeena hadduu ilaahay idmo runtii waxaa dhiban waa hooyooyinka soomaaliyeed jahliyad kasta oo waddankan ka dhisan way isku duuban yihiin raggooda iyo dumarkooda waxqabadkoodana wuu muuqdaa ragguna la shaqeeyaan ragga kama maarno waa raggeeni inaanan maarta dhahno ragga eedeynana walaashay carfoon kuba raacsani ragga inay eedeyso waayo rag la-aantiis annaga waxba ma qaban karno annaga dumar baan nahay ragga inaan la shaqeyno ayaan maaragtay diinteena dhigaysaa wixii hoosaada qabanno xilkan waa xil iska hoosaada madaxweyne ma noqon karto wasiir xataa anigu ma aaminsanayn noqoto dumarka.